wacandaawadayaaldalkiinba meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno wariye jamiila gurxan oo ka mida wariyaasha soomaaliyeed ee ku nool dalkan mareykanka jamilo waxay inta badan falanqaysaa arimaha soogalootiga ama qaxootiga sidoo kale waxay falanqaysa arimaha siyaasada ee dalkan maraykanka suuragal ayynoo noqotay maanta inaan waraysigan la yeelano amikusoo dhawooosomal tvraamjaa jamiilo dhowaan dowlada maraykanku waxa ay bilowday baama ugu maga daay wecom cor ba waaad noo da waa uu yahay we wecome co waa ha am la sameeyey markuu sanada ahaa a b oi waxaana loogu talagalay sidu magaca so sheegayaba ururka um, soo dhawena welcom cor magaa sida ku qoran in lagusoo dhaweeyo dadka qaxootigao a noqoo h da soo dhawen fidi daa qaxootig wada soogaa ara

ayaa wuxuu yahay in la fududeeyo dadka qaxootiga ah sida waddanka loo soo gelin lahaa sababtoo ah dad badan oo qaxootiga jooga oo waxaa jira in flighte sugaa ama wax processkii wada maray oon wadanka soo geli karin oon lacag aan loo hayn oo hay-ada dibaddejinta aysan lacagu haynin shuruudaha marka dadka laga rabo ayaa waxay yihiin in qofka usan dambiilo ahayn in shan qof laysku soo aruuriyo waa in qorsho aad u falanqaysan la dejiyaa oo la yiraahdaa maalin heblo maalin heblo qorsheah waa in lacag la diyaariyaa laba kun ka badan lakin saddex kunna ka yar dadkuna waa inaysan dambilo ahayn shanta qof is imn waad madsantahay daban taasi waxay ahayd dadka xaraynaya barnaamijkan xaraysanaya ee raba in dad in loo keeno

And, ma waxa jira meelo gaarah oo dawladda maraykanku ay dooneyso in laga keeno dadka qaxootiga arnaamijkan qaybta group fi5e ka ah waxa la dardargeliyey sanadkii lasoo dhaafay mark maraykanku kasoo baxay wadanka afhanistan waxaana no loogu talagalay dadka ahanistaniyaankaa oo maraykanka la shaqaynayay oo caawinayay labaatankii sano oo lasoo dhaafay dawlada maraykanka in lasoo geliyay wadanka marka waxa isqaabili waayey oo isu miisaami waayay lacagta ay haystaan

m m ay maحay ma tahay waxa ay kala kulmi karaan فursad inte laeg ay kuheli karaan inay qayb ka نoqdaan dadkan r e ama welcom كo ee mraynka lakeny go-aaنka ugu daنbeeya waaa iskale hay-adan ay wasaaرada arimaha diبada uxiل saartay oowelcome كorpah oo soo dhaweynta marka shrوda كowaad aya waxay ahad dadk waa inay qaxoti yihiin marka qaxootigu ma qof hadda qaxooti galayba mise waa qof intaasoo sano joogay su-ashaas waxa su kaliya ka jawaabi kara officerka ama qofka in applicationka inuu saxiixo ay tahay ayaa taas n ka jawaabi karo oo go-aanka u kama dambaysta iskaleh dadkan la keenayo maraykanka ee qaxootigaah ee bernaamijkan welcome corpiska ka, ka faa'iidaysanaya waqti intee leg ayay kula tahay inay ku qaadanayso banaamikan markii qaybtiis aad labilaaba sanadki asoo dhaa seeg waaa lagu keena anistan laakin aanistan arinteedu waa ahd arin degdegoo markaas taagan sababtoo ah madaeyn biden w yi wadankaa laga soo baxo dadka imaanaya iyo bajetka ama lacagta loo haya ismalhan dadk marka shacab akaaaga ura marka maadaama aanistan arinteedu dadajin a ahd oo aada loo dadajinayay قybaha kaleeto dadka lakeeni doono intay qaadan doonaan lama sheegi karo sababto ah aفغhanistاn ayaa lagu bilaabay aفgغhanistاn kayskoodana mid gaara ayuu ahaa waxaa jirta arin dadku isweydinayaan arintaasi waa in dadka halkan jooga maraykanka ee doonaya in dad loo keeno aysan iyagu lahayn choyceka ama doorashada in ciddii doonaan loo keeno oo dowladda marayكanku ay leedahay arintaasi ma wax jira barnaamij wuuu leeyaha laba qaybood qaybtiisa koowaad waxaa lagu keenayaa sidaan sheegay dadka qaxootiyada ku xayiran oo fala sugha oo wax badan barnaamijkoodii u dhamaaday oo w dan broseskii caafimaadkii farihii baaritaankii waxaasoo dhan wadamaray oo roseskoodii dhamaaday laakiin aan lacag loo haynin ayaa loogu talagalay marka dadka marke isku aruuraan shacabka iyo waaa laysku aadinaya qolo muxtaada ama wax deg dega ubaahan oo in lagu keeno taas waa run qofku ma dooran karo qof dadka ay keenayaan